مدنياش آخر قضية الصومالي لان ايا فردق وذيمان تدود اذا كي شيء سياسة داريمات جبدة الصومالي لان يقو حدا بانا قولها قورت الصومالي اقو صاري ارقي قدوان محمد حسي محمد امك عابي وذا دار الصومالي لان ايا الصومالي يا عشان قولها قورت السوكر وحي كهد لان ارنتا قضية الصومالي لان ايا احترافين الصومالي لان وحانا يقولها قورت الصومالي لان عصلين ان قولها اللوغة يرو ارقي الصومالي وقابسان حاود حسدك الصومالي ايا الصومالي لان مرو ادن اسماعيل أي لغانية حكت وحن بارسية أرجعونا ومن داسو من كلا وحن ملانا يلا جوا هلا يا إنا نشرين تكلم حوالي لصعد كيسبت الكسياسة دي جيس كافريكا وحوالي جيس كافريكا ما أنت دولة ده قار دباسة فربنا وقت شيران قار هرمور بيجارين أوبر نبدويهين قار دجال باك الصعدة دين لنا الصعدة سكيورتيهان iyo nabad gelyo ahaan iyo siyaasa ahaan waxa weeye waxa ku xurantay dawladda Soomaaliland iyo wasaaradda arrimaha dibadda in ay ku xurantay in la socoto siyaasad ahaan iyo security ahaan ba waxa ka jira geeska Afrika tan kale dirdirgelinta siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliland dhowr jeer hore ka wada hadlay xitaa guurtii waxa leedahay gudi arrimaha dibadda ayaa jirta ولي ما ينال عرق بريهان طبعا دي جودي دي أني ما هدي بدأ سو جورتي تبرس وما لنا عشقاين صاع وحنلو بهاي جودي دا أني ما هدي بدأ قلها جورتي إني وسير كلا شقاين صاع أما وسارته أني ما هدي بدأ لا شقاين صاع لا صعدك وسيا وسارته إني لا صعدته وقدوميها جودي دا أني ما هدي بدو إنه هذا يصير كبر بحياة وناسن وسارته أني ما هدي بدأ هالك مرة سارم مهير
maanta waxaanu ka hadlaynay siyaasada arimaha dibadda inta wax badan waan la qabaa mudanayaashii ugu horeeyay laakiin anigu waxaan taabanayaa arin ajendaha qodobka ugu horeeya ee ah xuquuqal noqoshada nuxurka iyo xogta waxaan baarsan yahay ergeyga Soomaaliya oo magacowda wada hadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya sidaynu la soconno Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya wadanka jaarka ah inay wuxuu u magacaabay ergey buu magacaabay wada hadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya nin la yiraahdo Cabdi Kariin Guuleed oo in badanna siyaasadda ku jiray marka maanta waxaan doonayaa inaan qodob yar ka taabto hadal uu maalin dhaweey jeediyay oo uu ku xusayay ama uu soo tixraacay khudbadii uu madaxweynuhu ka jeediyay halkan labada gole baarlamaan u jeediyay isagoo Cabdi Kariin Guuleed waa ninka ergeyga loo magacaabay isagoo soo qaatay qayb ka mid ah khudbadii madaxweynuhu labada gole baarlamaan u jeediyay ee ahayd ninka garaadka ah ee garaad jaamac wixii aabihiisa xeexay ma diidi karo marka isagoo barbar dhigaya Soomaaliland markii lixdankii ay ku biirtay Soomaaliya oo la nacamtii waqtiga wixii ay Soomaaliland midnimadii Soomaaliyeeda waqtiga iyadna kama noqon karto marka hadalka uu isbarbar dhigay waxaan leeyahay laba hadal oo horta la isbarbar dhigo karo ma aha innaga waxba inagama gelin ninkii Soomaaliya magacowday qofkii ergeygeena ayna khuseeyo waa soo dhaweynaynaa ninkaa uu magacaabay madaxweynihii Soomaaliya kaayagan waan soo dhaweynaynaa Soomaaliland oo ah qof aanu ku kalsoonahay guddi ahaan iyo guddoomiy ahaanba in uu hawsha loo igmaday ka bixi karo waayo waxaan qabaa inuu yahay Soomaaliland maanta inteena nool qofka ugu waaya aragsan markay noqoto xagga shuruucda markay noqoto israacii inaga iyo Soomaaliya isfahmay markay noqoto kala noqoshadii lixdan sannadood muddo laga joogo lixdankaa sannadood ma qof siyaasadda ku dhex jirtay waan ku kalsoonahay innaga marka waxba inagama khuseeyaanka Soomaaliya magacaabatay inaynu soo dhaweyno un mooyaan keenna kalsoonidaasaanu ku qabno inaan la khiyaamayn karin hadday sharci noqoto inaan aqoon hadday noqoto lagu khaldi karin iyo hadday luuqad noqoto waxaan qabaa qofkii noogu mudnaa inuu yahay qofka ergeygay nooca waa Mustafa Axmed iyo Cabdiraxmaan Isaad telefishanka caalamiga ee Sam News TV Hargeysa بليند على القائم الثاني على طريقه فان باستن وهذه جول هذه اختيره وهذه جول دياغو كوستا اللي هي لعنه سلفادور شيء كبير شيء كبير السلسال halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubada cagta adduunka haddana gool kulaadka ciyaartoyga Cabdilhani bay soo diyaarinaya oo la laaga fursada ee goolato shay kbeer kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya hal eber hal Somtel caalami